madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada waxa uu halkaas kaga jeediyay qudbad sanadeedii 18ka May maalinimada qaranimada Soomaaliland. Madaxweyne Axmed Siilaanyo ugu horeyn waxa uu ka hadlay sabab asbaabta keentay inuu hoos u dhigo aan la xusin sanadkan maalinta qaranimada Soomaaliland oo sanad walba maalinimada 18ka May guud ahaanba Soomaaliland iyo wadamada kale dunida laga xusi jiray. Waa kan madaxweyne Axmed Siilaanyo oo ugu horeyntii hambalyo u diray shacabka Soomaaliland, ciidamada qaranka iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Hore waxaan hambalyo bogaadin ballaaran u diray jeedinaya dhammaan shacabweynaha Soomaaliland meel ay joogaanba. Xuska 26-ka guurada munaasabadda qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May 2017. Si gaar ah waxaan u bogaadinayaa halyadii ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira adkeynta amniga gudaha iyo difaaca qaranka. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta la soo noqonay madax bannaanideedii murqacatay 1906-kii. Waa maalintii hogaamiyaasha dhaqanka iyo siyaasadda oo ummaddana ay ku go'aamiyeen inay dib u saxaan taladii ay ilduufeen 30 sano ka hor 18kii May 1919-kii. Waxaan caadi ciira toona saarayn muddada 26 sannadood ah aynu ahayn dal iyo dowlad gaar ah inaynu gaarnay guulo waaweyn oo inay loosiiyo xanaftii iyo xanuunkii ina soo gaadhay 1319-kii bilood ee aynu ka midka ahayn dalweynihii la odhan jiray Soomaaliya. Guusha ballaaran ee ina soo yeetay waxaa galadeeda iskale alleheena weyn ee awoodda badan. Mar labaad waxaa mudan inaynu mahadaq ama u ducayno dhammaan hogaamiyaashii qaranka taladiisa iga horreeyey. Sidoo kale waxaa mudan inaynu bogaadinno dhammaan haldoorkii iyo haliyadii kasoo kala jeeday qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada, culimmada, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ee doorka weyn kasoo qaatay horumarka iyo dib-u-dhiska uu qarankani maanta dugsanayo. Soomaaliland nin nacab iyo nin jecelba waa cadceed soo baxday oo aan cidina sacab ku qalin karin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland waxa uu fariin u diray guud ahaan bulshada caalamka iyo wadamada midowga Yurub. Waxaa beesha caalamka leedahay Soomaaliland waa qaran tashaday oo wax talasaday. Waxaanu nahay ummad aan dhibto xun dhigan dhibteedana dunida ka dhowrtay. Sidaa darteed ma geyno in nalagu gafo ama nalagu kabodsalo, ma geyno in naloo garba duubo raggii aanu kala guuray ee geeli isu kaya jirana aanu kala soconnay, ma geyno in nalagu abaalgudo in nala dhayalsado. Ka garowsan mayno caalamka cadaalad darro gaadha inay noo soo kala iiliyaan ama noo kala axdaan walaalahayo. Waxaan dunida ugu digaynaa in la gaarsiiyo dowlad iyo dadka aan odayga u ahay inuu ka dhaco gadood xun oo lumiya gobonimadii lagu bartay. Anigoo madashan iyo munaasabadda qaran ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baaqayaa dalalka midooda Yurub, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, midooda Afrika, Jaamacadda Carabta, dowladaha ku bahoobay ul goboleedka iyaga inay galwaaqsadaan qadiyadda qaranimada Soomaaliland isla markaana ixtiraamaan xaqaaqa tashiga shacabiga iyaga. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maruu fariin u dirayay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliyana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: waxaan ugu baaqayaa dalka aan dariska nahay ee Soomaaliya inaanu ku wada noolaano nabadeenna iltisaamay. Waxaan leeyahay waqti ha iska lumina riyo iyo dhalanteeda aan run ahayn. Waxaan ku celinayaa mar kale dadka iyo dalka aan odayga u ahay way tashadeen, haddii Soomaaliya noolaan kari weyday oo caqliga fayoobiyanasina faraya inaan iskeedu kula noolaano. Gabagabadii madaxweyne Siilaanyo waxa uu ka hadlay abaaraha iyo sixir bararka aafeeyey bulshada Soomaaliland, isagoo si qoto dheer uga hadlay asbaabta keentay
korukaca iyo sixir bararka sarifka iyo weliba maciishada Soomaaliland iyo weliba waxyaabaha xal loogu heli karo. Mudanayay mar weeye waxaa sanadka ina soo wajahay turfa adag oo kala duwan haddana haddii waxa hubaala in in badan oo ka mid ah kaga soo dabaalatay dadaalkii iyo dowladteenii waanu kaashanay ducaada waxaa ka mid ah sixir bararka ama sixir bararka ka dhisan haddana waa soo socda toofka xoolaha nool oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha isla markaana ahaa waxa ugu weyn aynu la fulno oo la joojiyey. Taasi waxay keentay inaynu ku weyno lacagtii adkayd aynu ka heli jiray oo aan ka yaray 300 milyan oo dollar sanadkii. Laba, lacagtii nooga imi jirtay xooggeena doorsan korbajoog oo sabab kala duwan darteed u yaraatay. Saddex, sanad walba waxaanu lacag adag oo aan ka yaray 200 milyan ku soo iibsannaa qaadka oo wax qiimo ah inoogu fadhiya. Waqtigan xaadirka waxaa qiyaas ahaan la xaqiijiyay 700 xoolihii noolaa ay dhammaadeen, kuwaasoo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeena. Taasi waxay keentay in dad badan ay ku soo hoydeen tuulooyinka iyagoo xaylan. Abaartaasi farka dhacday waxaa magacaabay ku taqaran oo ka kooban weliba ganacsato iyo mas-uuliyiin xukuumadda ay ka mid ah si ay ku lumiyeen gargaar uga gaadhaan dadka tabaaloobay, kuwaasoo ilaa hadda shaqaynaya. Waxaan jecelahay inaan halka ku bogaadiyo guddiga aanu karsaaray taakulaynta abaaraha. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan uga mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay gargaarkii iyo gudbadkii loo fidiyey dalkeena xilligii abaarta. Mar labaad waxaan umadda ku amarinayaa caadooyinka wanaagsan ee dhaqanka ay u leeyihiin inay iska kaashadaan ama iska caawiyaan waqtiga dadna haddii rolku waa inoo daay abaartiina way jabtay hase yeeshee waxaan mudanaa ina la xasiisay dhibaato weyn u baahan kulmo degdega iyo qorshe aynu kaga kaashaanayno ama kaga hortagno abaaraha ina naafeeyey ee nagu soo noqnoqonaya. Duco qabayaan qoysaskeenu xilliga abaarta caawiyay waxay soo doogeen iyagoo badi xayl ah xeradii xoolaha wixii uga buuxi jireen ay madhan tahay oo xuud iyo calafkeena aan haysan. Haddaba markaan arkay duruufta dalka ku jira waxaan garwaaqsaday in loo baahday in mar labaad aynu samayno kulmad qaran. Sidaa daraadteed waxaan u bedelay dabaaldegii iyo dabashaadkii 18 Febraayo oo ahayd munaasabadii qaranka qaaran oo durur ballaaran oo aan ku taagannay dadkeena tabaalaysa si loogu midho dhaliyo mashaariicda qiimaha badan waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban noocyada kala duwan ee bulshada culimaaguddiin ganacsato wafada bulshada raydka ah xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan xukuumadda. Guddidana waxaan u xilsaaray qaaran ururur ballaaran oo ka bilaabata dalka oo dhan maanta oo ay bishii tahay 18 May ilaa 26 June 2017. Qaaran ururinta oo socon doonta muddo 5 bishaa waxaa lagu fulin doonaa mashaariic lagu kasoo qabto abaaraha kuwaas ay ka mid yihiin 1 in lagu xabiyo dadkii ka barakacay deegaanadoodii deegaankoodii, 2 in loo iibiyo xoolo nool dadka caylooyay gaar ahaana kuwa ugu jilicsan, 3 in la qodo xelal biyaha socda lagu qabto. Gabagabadiina waxa uu madaxweynaha Soomaaliland halkaas ku soo bandhigay oo uu ka akhriyay 12 qodob oo uu arkay inay Soomaaliland ka saari karaan sixir bararka. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ee Kalzan, magaalada Hargeysa.